wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada ay naga daawataa ay kusoo dhawaada wararkii u ugu dambeeyey qodobada aan barnaamijka idinkugu haya islamarkaana aada uga bogan doontaan waxaa ka mid ah xoogaga s c oo tobabar u soo xiray ciidankii ugu badnaa o ay qorsheenayaan inay ka horgeeyaan talaska somalilan ee muuse biixi uu hogaamiyo iyo xukuumadda hargeysa oo ka jawaabaysa dhowla tuska ay soo bandhigeen c c haddaba waasidai xaalada magaalada laascaanood maxaa ka soconayaa duleedkeeda xogo iyo warbixino ayaan idinkaga <twe> soo gudbin doonaa insha allah hubka noocyadiisa culculus sida hoobiyaha iyo madaafiicda wax burburiya oo saacadihii lasoo dhaafa la gaarsiiyey magaalada laascaanood iyo puntland oo taageero xooggan u muujisay beesha dhulbahante wararka kale waxaa kamid ah dagaalkii ugu qaraaraa oo ay wajaheen ciidanka hubanta ah oo ka dhacay deegaanka budbud ee gobolka galgadood iyo taliyaha ciidanka xoogga yuusuf odaba oo ku biiray dagaalkaas kadib markii shabaab ay soo qaadeen weerer aan caadi ahayn iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo sameeyey magacaabis la yaab leh iyo falcelin xoogan oo ka dhalatay magacaabistaasi qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna haddii allaha uu dila raali laga helo fadlan inagu soo biiro asxaabteenna kamid noqo daawada subskribeta hana la dhaafin gamreelkana faro si aad unoqotad qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino dhammaantiin waa mahadsantihiin si shaaggaraya barnaamijka si wararka ay asxaab badan u gaaraan aada yo aad aada u mahadsantihiin aynu ku bilowno wararka ka imaanaya magaalada laasxaanood ee xarunta gobolkaasi sol ayaa sheegaya in xogaga s c ay tababar usoo xireen ciidankii ugu badnaa oo qorshanaya inay ku biiraan dagaalka ka soconaya magaaladaasi si iyo sidoo kale guud ahaan gobolkaasi sool ciidankaan oo gaaraya boqolaal ayaa waxaa tobabar loogu soo xiray qeybo ka mid ah daafaha magaalada laascanood halkaasi oo dhowrkii e, toddobaad ee lasoo dhaafay tababar kooban ay ku qaadanayeen s c ayaa fahamsan inuu sii daba dheeraan karo dagaalka u dhexeeya iyaga iyo sidoo kale somalilan waxa ayna go-aansatay in ay tababarro usoo xiraan hadba inta ay karaan oo ka mid ah xoogaga s c iyo sidoo kale guud ahaan beelaha dega gobolada s c somalilan arrintan uma wanaagsana maadaama culeyska uu kusii badanayo ama kusii badanayo islamarkaana ay haatan mareyso s s c inay tababarro usoo xirto nboqolaal ka mid noqonaya amaba kusoo biiraya dagaalka iyo halganka adag ee ka soconaya magaalada laascaanood s s c ayaa ka go-an in ay ciidamo fara badan oo lixaad le ee ka horgeyso taliska muusib biixi ee somalilan si markaas xaalka uusan u noqonin mid sahlan ama si fudud aan s c looga faramaroojin mar kale gacan ku-haynta magaalada laascanood oo ay dhibaato xooggan u mareen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay maadaama dad muhiim ah ay halkaasi kaga dhinteen kuwo kale ay ku dhaawacmeen kuwo kaleetana gacanta looga dhigay oo maxabiis ahaan loo qabtay xaaladda laascanood ayaa waxaay tahay mid degan inkasta oo laga dareemayo dhaqaaqi xoog leh oo ka soconayo gudaha iyo sidoo kale bannaanka magaalada oo ay kala wadaan dhinacyada isku hayo halkaasi geesta kaleeto hub daawada aada u culculus sida hoobiyaha iyo madaafiicda wax burburiya ayaa la sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafee la gaarsiiyey magaalada laascaanood xoogaga acc ayaa soo bandhigay saacadihii u dambeeyey madaafiicda culculus iyaga oo rakibaya islamarkaana sheegaya inay ku burburin doonaan saldhiga weyn ee go-ja cade ee ku yaala duleedka magaalada laascaanood halkaas oo fariisimo weyn u ah somalilan madaafiicdan ayaa sida la fahamsan yahay waxaa markaas ay ka yimaadeen dhankaasi iyo puntland waxa ayna puntland haatan taageero xooggan u muujineysaa beesha dhulbahante oo somalilan ay ishayaan puntland waxay si hoose iyo si koraba u taageereysaa bulshada reerlaas caanood ee ay kusoo duuleen somalilan madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi axmed karaash uh, oo beeshaasi ka dhashay ayaana arinkaasi isagu uxil uh, saaran oo uh, dhanka puntland marka la fiiriya ah somalilan ayaa dhowr mar oo kala duwan waxa ay eedeymo culis u jeedineysay maamulka puntland iyadoo oo ku eedeysa in dagaalka ay qeyb ka yihiin halka puntland iyadoo y iska fogeysay somalilan waxa ay n bayaankoodii ugu dambeeyey ku sheegeen in ciidankooda ay ka saarayaan gobolkaasi sool haddii ay puntland ciidankeeda iyadana kala baxdo magaalada laascaanod waxay aaminsanyihiin somalilan in puntland ay ciidamo markaasi fara badan oo katirsan maamulkooda ay dagaalkasoo galeen inkasta oo aysan jirin ciidamo muuqda oo puntland a hadana waxaa jira ciidamo ka tirsanaa puntland kuwaas oo soo gashtay shaarka qabiilka islamarkaana soo dhigay kii puntland iyagu qeyb ka noqonaya dagaalka halkaasi ka soconaya soomaaliya marka la fiiriyo guud ahaan xaalada iyo sidoo kale kiiska ugu weyn waxa uu yahay arinta laascanood halka ay ku dambeyn doonto sida jawiga uu noqon doono somalilan waxaa la gudboon iyo guud ahaanba waxa dirada u saaran bulshada soomaaliyeed arinka laascaanood bisha barakeysan ee ramadaan intii lagu guda jiray dagaalo waa ay ka dhaceen balse dadku waxay welwel badan ka muujinayaan haddii laga baxo bishan barakeysan oo markaasi suurtagal ay tahay in maantaba ay ku eg tahay in dagaalo kharaar ay halkaasi dib uga bilaaban karaan arrinkaasi oo markaasi ku abuuri karta bulshada gobolkaas iyo sidoo kale midda nabada jecelba xaalad aanan wanaagsaneyn waa hagaag saaxiibayaal barnaamijkeenna wararkii ugu dambeeyey ayaad la socotaan iminkana aynu fiirino gobolkaasi galgaduud iyo dagaala qaraar oo halkaasi ka dhacay dagaal aada u culus ayaa daawadayaal waxa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka budbud ee gobolka galgaduud kadib markii ay weerar ku bilowday qaraxya ismiidaamin ee halkaasi kusoo qaaday kooxda shabaab markii dagaal ka bilowday ayaa waxaa hawada ka baxay isgaarsiinta budbud iyo deeganada ku dhow dagaalkii soo bilowday e shalay casirliiqi ayaana soo gaaray xaleyto woxana dhacay dagaal labada dhinacba uu khasaaro culus soo gaaray inkasta oo aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo helin xogta khasaaraha ka dhashay dagaalkaas ayaa haddana waxaa la xaqiijiyay in ciidanka dowladda ay ku sugan yihiin deegaankii lagu dagaalamay qoraal kooban oo lagu baahiyay warbaahinta dowladda waxaa lagu yihi ciidanka xooga dalka iyo geesyaasha dib i xoreynta deegaanka ayaa jib culus khawaariijta ku gaarsiiyay deegaanka budbud ee gobolka galgaduud oo galabta ay isku dayeen inay weer arbushaad ah kusoo qaadaan inkasta oo dowladdu ay isdifaaciiso waxay sii raacisay ciidanka qaranka ayaa ku raajoogaa farxadkii khawaarijta waxaana soo bandhigi doonaa xogta rasmiga ah ee jabkii la gaarsiiyey khawaarijta sida sarkaal kusugan furiimaha dagaalka uu xaqiijiyay taliyaha ciidanka xooga oo wata ciidan xoog leh ayaa ku biiray dagaalkaas waxaana suurtogashay inay ka adkaadaan shabaabkii weerarka kusoo qaaday budbud ciidan dhan laba guuto oo isugu jiray militariga dowladda iyo kubad axoreynta deegaanka ayaa kusugnaa deegaankaas markii ay shabaab soo weerareen waxaana saraakiisha hogaamineysa ciidankan la weeraray ka mid ah korneel seney cabdulle waxa sidoo kaleeta eeriyadaasi ka agdhowaa xildhibaan la yiraahdo xildhibaan yaasiin ferey oo isaguo xog ka bixiyay xitaa dagaalka sida uu u dhacay yaasiin waxa uu weerarkaasi kaga hadlay in uu qaraxyo ku bilowday kadibna uu xieyay dagaal toosa xildhibaanka waxa uu xusay in lagu hortegay weerarka islamarkaana khasaaraha uu kooban yahay sida uu hadalka u dhigay sidoo kale waxu intaasi ku daray in qaraxyai ayamyay markaasi saameeyeen gaadiid xarunta la weeraray balse kasaaraha uu yaryahay sida uu ku dooday xildhibaankaasi wax kal intaas ku daray in haatan xaaladu ay tahay mid degan magaaladana ay gacanta ku hayaan ciidanka xooga dalka shabaab ayaa caan ku ah in ay weeraro qaraxyo ah u adeegsadaan fariisimaha iyo deegaanada ay mrkaasika baxaan oo ay la wareegaan ciidanka dowladda de federaalka ee soomaaliya welina arinkaasi cashir kama aanay baranin ciidanka xooga ugu dambeyn madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sameeyey magacaabis la yaable kadib markii uu ergeyga gaarka ah ee u e qaabilsan arrimaha caruurta iyo xuquuqda soo galootiga u magacaabay mariwe maryan yaasiin xaaji yuusuf madaxweyne xasan ayaa sheegay aya aya in ergeyga cusub ay aqoon ee khibrad wanaagsan u leedahay inay arinkani maamusho n hadaba magacaabista ergeyga cusub ayaa lagu baahiyey bogga viila soomaaliya ee facebook waxaana ka dhalatay dood iyo sidoo kale falcelin xooggan oo la xiriirta shaqada ergeyga cusub iyo ereybixinta xilkan uu magacaabay madaxweyne xasan sheekh maxamuud n daawadayaal marwemaryan yaasiin xaaji ayaa waxay noqoneysaa ergeygii saddexaad ee isla bishan abriil uu magacaabo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud dad badan ayaa la yaaban ereyga ku saabsan ilaalinta arrimaha caruurta iyo xuquuqda soo galootiga ah maadaama soomaaliya aysan iyadu ahayn waddan ama dal inta badan ay soo galaan qaxooti iyo dad fara badan oo dhibaatooyin ka cararaya intaas ayaan daawada kusoo afunayaa barnaamijkeena ee nabadi